Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhammaan ardayda meel kasta oo aad nagala socotaan iyo waqti kasta oo aad nala socotaan. Waa mar kale iyo macalin Saleeban Xasan diriye casharadeenni English online ka ahaa, gaar ahaan qaybteenni ee zero-ga ahayd ee ardayda looga dhisay hadalka, qorista, akhriska, grammar-ka, dhawaaqa iyo ku hadalka luqadda English-ka ah. Dhammaan waxaa la ogeysiinayaa ardayda jecel barashada luqadda English-ka in kulliyadda Dell Professional College ay bishan qaadanayso classes online ah oo aad wax ka baran karto kulliyadda adigoo jooga gurigaaga ama xafiiskaaga, iyo classes offline ah oo aad si toos u xaadiri karto kulliyadda Dell Professional College oo ku taala magaalada Hargeysa. Dhammaan waxaan ogeysiinayaa ardayda bilowga ah ee jecel inay luuqadda ku bartaan hab online ah in kulliyadda Dell Professional College ay bishan qaadanayso koras 4 bilood soconaya oo free ah oo bilow ah oo ardayda looga dhisaya aasaaska Ingiliishka. Kaliya ardaygu wuxuu isku diiwaangelin doonaa $15. Haddii aad danaynayso, la soo xiriir nambaradan si aysan galaasyada kaaga buuxsamin insha Allah. Waaye sidaasaad ula socon doontaan. Okay, Functional English course-kan ee zero aan ku jirnay waxaan ka soo hadlaynay casharada quseeya shanta tiire Islaamka iyo diinteena iyo waxyaabo badan ayaa ku jiray ee zero-ga. Maanta waxaanu ka hadlaynaa faith in Islam, iimaanka iyo Islaamka. Faith in Islam, iimaanka iyo Islaamka. The faith, iimaanku, has, wuxuu leeyahay 6 pillars, 6 tiir. To be believed, ay tahay in la aamino, and affirmed, lana xaqiijiyo. The faith has 6 pillars, iimaanku wuxuu leeyahay 6. To be believed, ay tahay in la aamino, and affirmed, lana xaqiijiyo. And they are, waxayna kala yihiin. To believe in Allah, in ilaahay aad aaminto jiritaankiisa. To believe in aad aamintid in His angelis, malaa'igtiisa. To believe in His angelis, malaa'igtiisa inaad aaminto. To believe inaad aaminto His bookis, kitaabadiisa. To believe inaad aaminto His bookis, kutubtiisa. To believe inaad aaminto His messengers, rusushiisa. To believe in His messengers, inaad rusushiisa aaminto. Iyo to believe inaad aaminto the day of judgment, maalinta isxugminta. The day of judgment, waayahay. Iyo to believe inaad aaminto the providence, qadarta. To believe inaad aaminto the providence, qadarta. Marka halkan waxaa nooga muuqda sidii aad u sheegi lahayd iimaanka iyo lixdiisa tiir marka lagu weydiiyo Ingiriis ahaan. Waad u taqaanaa carabi ahaan, laakiin marka lagu dhaho what is the meaning of faith, waa inaad tiraahdaa the faith six pillars is to be believed and affirmed. Waa xulaya lix tiir, waana qof walba inuu aamina. Maxay kala yihiinaa lagu yiri? Waa inaad intan sheegi kartaa: to believe in Allah, Allah in la aamino. To believe in His angelis, malaa'igtiisa in la aamino. To believe in His books, kitubtiisa in la aamino. To believe in His messengers, rusushiisa in la aamino. To believe in the day of judgment, maalinta isxugminta in la aamino. To believe in the providence, in la aamino qadarta iyo wixii la mid ah. Why we are learning these lessons? Maxaan casharadan u baranaynaa? Ugu yaraan haddii lagu weydiiyo waa maxay shanta tiir ee Islaamka, de waa inaad Ingiriisi ku sheegi kartaa. Waa maxay lixda tiir ee iimaanka, waa inaad Ingiriisi ku sheegi kartaa. Sidoo kale waynu socon doonaa xadiisyada iyo waxyaabo yaryar ayaynu ka soo qaadan doonaa iyadoo English lagu sheegi doono insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan filayaa darsiga in la fahmay. Waa macalin Saleeban Xasan Diiri oo idin leh. Inta aynu darsigan darsi la mid a ku kulmi doono, salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.